kuna dheeraan maayo oo dhaqanka waxay ka turjuntaa haddii hadalka taagnida lagugu dhiibo. Macnaheedu waxa weeye soo koob hadalka marka la doonayo in arartiisa iyo xeel dheeridiisa waa loo fadhiisan jiray, laakiin haddii taagnida lagu dhiibo waa soo koob. Waa koobayaa eray baan ka horeysiinayaa barnaamijkan buugga. Hees baa waxay odhan jirtay meel baadi taabata, malaa gabadh buu sheegay yaa meeshii annagaa nala taabtayo soddohdii baa la maraya. Mar haddaan dee dhaqankii ahay waa waajib inaan wixii dhaqanka soo horjeeda ka hadlo. Soddohdu dhaqankeenna waa halka u dambaysa, waa halka u dambaysa ee u xeesha dheer la weeyey. Haddii arrintu soddoho gaadho, wax hadhay xataa qabaa'ilka oo waxyaabaha laysugu rogmadee dagaaladu ka dhacaan. Nin baa gabyo wuxuu yidhi, laba seediyoo murantay sugaan rag baan moodi, soddogii hadday gaadhana inay silic tahaan moodi, soddohdii hadday gaadhana in la kala socdaan mooday. Arrintu hadday soddoho gaadho waa meel lagu kala dhaqaaqay. Dhaqanku wuxuu cajiib ku ahaa, xeerar baa jiray, soddohduna xeer bay lahayd, dadka kalena xeer buu lahaa. Soddohdu meelo aanay dhaafi jirin iyo xuduudaa jiray. Dabadeetana soddohda noocaasi he laysugu rogmanayo ayaa ninkii inanta ka qabay yaa dhirbaaxayba. Soddohdii buu dhirbaaxay, waa laysu yimiyo. Waxaasi horeba ummadda wax uga dhex dhacay waa la baadhay xeeroo waa la waayay. Waxaa la yidhi, war maxaynu ku xukunaa? Nin baa yidhi, war ninkaa waxbaba laguma leh. Waaye baa la yidhi, dee halka dhirbaaxadu soddohda ka gaadhay maxaa iyada halkaa inanka u keenay buu ilaysuba soo gale eh. Meesha iska soo gaadhay inanka gacantiisu ka gaadhay, soddohdii halkii bay waxba ku weyn. Waxaan leeyahay dhaqankeennii iyo diinta labadaba, anigu dee dadka xogagaalkaa baan ahay oo weerar badan baa ku socda, arrimaha noocaasa in ummadda laga waaniyo oo laga joojiyo aad baan u soo jeedinayaa. Xilkuna xukuumaddu saaran yahay, waxaanan aad u bogaadinayaa runtii wasiirka warfaafinta Master Koore si adag buu arrintaa uga hadlay, aad baan u bogaadinayaa. Laakiin waxaan oon lahaa hadal uun maaha ee daadku intaanu kuu soo gelin baa layska moosaaye ficil aan raacino. Qoraagan caawa laga qoray buugguna wuxuu haystaa waaxda dhaqanka, walaa marka culayska buuggu ka dhaco isagana howlahaasi waa u yaalay. Buuggaan u soo gelayaa, buuggu waa buug isugu